horta bulshoy maansan waa meel lagu soo hirto lagu soo hoydo ee ha ku hungoobin meel kale oo ha habaabine mahaan aan hadda joogno adna aad hadda joogtee adna fiirahayso ununa ku fiirahayno sabskaraabka rukumo gambaleelkana taabo si barnaamijyadan mahaan soo dhigayno aad uga dheregto uga dheregto ogow idinka iyo ununka isgaadgaadaan naga dhexeeye bulshooye hoo laga maamaarma maansaano markastaa waa ka muuqaatiin laga maamaarmo maansaano markastaa waa ka muuqaatiin laga maamaarma maansaano markastaa waa ka muuqaatiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh walaala sharafta leh ee maansan ku xiran ee soo dhowaada video cusub video wax kalama uu hadooyey ee soo dhoweynta eclan show oo faras luu soo dhoweey kaala arag waxaan ku dhaa iidoo dhan boqor heer boqor camala loo soo dhoweey hindiya maarkina kuwa boqorinta ee oo hindiya faras do yaa aan horta ku waxaan umalaynahay bakala umalaynahay laakiin markii si fiican ogaada argiis telefoon u dir waxaan isheeg faras inay yihiin awo ana disaas lii soo dhoweyn lahay war wax kasta kiba kibaba ay ahalaayeen laakiin awheya isoo dhoweynaay argiis markii wacay oon dhahay sidii eclan show camalaa lii soo dhoweyn waxaa lii jawaab adiga waxaa leetaa liyidhi biira briko atay biira briko micnaha waxaa tahay bik bika ama kimblin kili kulblin kakaka camalaa taarida waxaagaag ana inaa marka hargeys aan tagaan rabi lii soo dhoweeyo marka waxaa leeado madaxaan weyn iska jarin hargeys isku imaan lala madaxaaga horta ku soo jar basaxiir iska dhig anuna haddii basaxiir iska dhig ewego ee la daawada video eclan show ee qaabka loo soo dhoweeyey waxbaa ka dhacay odayaal hadhiin yaryar waaweyn hablihii gabdha yaryariis murcood camal dukhyaal iyo wiilal oo iyakana kumaandoos camal rangelis asoo dhoweeyeen run ahaantii waa wariye caalami ah gadaalahan dambena waxay noqotay qof oo funny oo fantastic oo wax kasta iyo meel kasta dhex geliyso laakiin soo dhoweyntan soo dhoweyn oo waxa waaye oo kooban haddana aad iyo aad u qiimo badan qaabka loo soo dhoweeyey videoga aan ku naqsano mar kale Thank you.
qof kasta saan u soo dhaweeyno oo qof kasta saan loo qiimeeyo oo bulshada iska raameyso oo bulshada isqiimeyso wax weyn oo horumaraa la gaaraa walaalihiiga iglashow iidane markii la soo dhaweeyo fardaha iyo adduunyada aragtay niyadeeda gudaha ilaaha og laakiin waxaan ka dareemayaa farxad adduunka qof oo wax la siiyey luul iyo dheeman waana runoo luul iyo dheeman waa la siiyey haddii lagu soo dhaweeyo wax kasta oo hanti ah oo lagu siiyo waxaa ka qiimo badan meesha aad tegeysa inaad dadku leedahay inaad bulsho ku leedahay inaad sharaf ku leedahay inaad sharaf iyo shariif aad ka tahay oo aad iyo aad lagu soo dhaweynaa markaasaa ku dhahay dadkana niyadda adiga waa ku dhisaya adna iyagaa niyadda u dhisay inkastoo ani laakiin adduunka aan uu jeclahay ama halii soo dhaweeyo ama yaalii soo dhaweynin meel kasta oon tagaya waxaan jeclahay inaan qofka farxadda la qaybsado goor dhow insha allah bidnilaahi kariim arrin farxad leh aan idinsoo sheegi doonaa talladana idinkaalla idinka rabaa inaan arrintaas aan tegaayo oo meeshaas aan ku biiraayo iyo inaan iska dhaafaayo codsiya ay imaada codsigaas waa idin soo bandhigi doonaa codsiga marka waxa waaye wax kasta ma la hordhaco ilaa gacanta aad ku haysatid codsiga marka waxa waaye in aan ku biiro asxaab asxaabtaas waxaan rabaa inaan idin kala tishto inaan ku biiro haddii dhaadin ku biir waarkaasoo anana waa fikiraa laba cawa camal naftaa dhulku bilbilaa gaasaa ma marinaa waa fikiraa waa fikiraa waa fikiraa haddii ii soo baxdo dadkaas waa ku biiri kartaa asxaabtaada iyo faniskaaga iyona waxay ku dhaheen khutul khuruub kulli ku biir markaasoo ku biiraa laakiin amirkiina horta ku fiirinaa iyo taladiina sidii tahay taladiina tala toosa markii noqoto markaasoo ku biiraa laakiin taladiina iyo taladeeda talada ilaahayaa ka sarreysa laakiin codsigaas goor dhow waa idin soo gudbi doonaa insha allah oo lii soo bandhig intaas kabacdi waxaan rabaa kaba yare horo meesha u tagti waa la soo dhaweeyey fanaaniintaas u dhihin horta waxaa u layaabalah heraad geesa dad oo waxa waaye gob oo nadiif maasha allah waa ku soo dhaweynaa horta waa ku dileenaa haddii ku dhahaan toosay ku sugayaan haddii waa ku nooleenaynaa ay ku dhahaane adoo brutiin socda oo shuxuurtaada da-eysaa kusoo bixisa marka dadkaas waxa waaye waxay yaqaaniin karti waaye lama lee waay inay ku nooleeyaan oo caani iyo adduunkaaga dhakab kugu siiyaan oo kor ay kuu qaadaan iyo inay sabaaxad ku saaraan oo magiciisii jagmurutayna ay kuu kacaan dhulka ay kuu kala bujiyaan marka waxaan leenahay eglan show qaabka loo soo dhaweeyey runahaantii aad iyo aada annaga uu faraxsanahay walaashii iida laftirkeeda qofkii kuu soo baxay oo agtaada imaaday waxaan rabaa inaad siisid batati for batasto door alforno inaad siisaa lagu rabaa macnaha basta saldato door alforno batati for batatos inaa lagu casuumaa la rabaa ilaan qofku imaada waa oo ku qiimeeyey marka waa inaa adigana casharafta aad iyo aada annaga usoo dhaweyneynaa sida reer hadgeysa dadka qiimaha badan ku nool ay dadka walaalahooda ay usoo dhaweeyaan nin oo hargeysa wanaag ka samaystayna ma ku xadgudbaan laakiinse haddii baakoor le aad ifatid aan ku dhahay ama hal isbaadhees leh suuq aad ka xadid ama caana garuur aad daftid adoo hargeysa jooga ama somalilan aawo muuse bixiyaa kaa miirsahaya
محاكو قلي مركا نظيف اها مركا وسمالنا عجوكتو نظيف كجوب خطر خروب ايا امني عرخلا ضيع يدوح مكو تراي نظيف كجوب مركا هذا ما ستين اي داوشة الى سعودك مانسا اقول سعودتين مانسا ادك اي ادك كتمت ادك كينني جوبتا اني ماويلتو ان شاء الله رواية صوتنا بإذن الله الكريم إيه لكن سنود الخاطة عنك مشغول كين عيانتا زائد نظر انتي برنامج كامل لميد عمكو كل ميد دعنا وحين لنا بهدي مانسن او اسكدوان اتكستو او ولا او قرب كيد الليتو ولا ليه هلا قرب بيو قرب هلا وقبتو هلا هلي هلي سكو تير سنال تير سنال تيسنا لا مه ما ها ها ما هو ها مع السلام هرت برشوي ما انسان وامل لغوسو هرتو لغوسو هيدو ايه هكون قابل مال كلا او ها حبابنا ما هان ان هدا جوغنا ادنا هدا جوغتي ادنا فيره سونو كفيره اينو سبسكراب كاروكومو جمبالال كاناتابو سي برنامج جدان ما هانصور ديغينو اد اوغا ديركتو اوغا ديركتو اوغو ايدنكا يا اونونكا اسغاد غادا نغا دخييه بولشويه هو لغا ما مار ما مانسانو مركستاوا كا موغاتير Laga mamar mo mansano markastawa ka mugatir laga mamar ma mansano markastawa ka mugatir